subaxan oo lagu qabtay fagaaraha taljirka dahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale, gudoomiyaha degmooyinka gobolka Banaadir, ururada haweenka maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada qaybaha kala duwan kaas oo ku taageerayeen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay banaanbaxan ayaa ku qeynay erayo ay ku taageerayaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo dhowaan lagu doortay Muqdisho. Ugu horeen duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo la hadlay dhammaan bulshadii ka soo qayb gashay isku soo baxaan ayaa sheegay in loo istaagay madaxweynaha cusub si loo helo dowladnimo, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale. Calaamada todoba iyo tobanka degmo iyo dadkoodii hortooda ka muuqdo waxay noo tahay guul, waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay reereyn iyo soo dhaweyn. Soo dhaweynayno haddaan nahay shacabkii magaalada Muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo. Waxaan la socodnaa dhallinyarada soomaaliyeed iyo shacabka magaalada muqdisho ayagoo aysan jirin cid dirtay iyo cid adeejisay inay isu xilqaameen soo dhaweyntiisa oo laba maalmood habeenkii doorashada ay soo gooladmaysay iyo maalintii ku xigtaba shacabku inay bannaanka taagnaayeen hal iyo habeen anigoo soo dhaweynayo madaxweynaha cusub. Taas waxay ku tusaysaa shacabka magaalada Muqdisho inuu yahay shacab u bisil dowladnimada, shacab aan u xabisnayn cid iyo shaqsi iyo qabiil, midna aan u xabisnayn oo diyaar u ah dowladnimada inay soo dhaweeyaan markas ay diyaaruhu. Shacabka magaalada Muqdisho waa difaacaa xuquuqda dadka Soomaaliyeed, waa wiiliyaha dadka Soomaaliyeed, waa ka qaybgalaha mar walba u taagan xuquuqda dalkan iyo dadkan meesha lagu difaacayo shacabka u difaacanayo soo taagan waaya. Xuquuqda reer Banaadir, Banaadir xuquuqdeeda matalaadeeda siyaasiga ahayd way maqan tahay, mana ilaabi doono har iyo habeen waa soo tarnaanayna. Dhanka kale, mid ka mid a musharixiinta u tartamaysa xilka madaxtinimo ee dalka maxamed axmed jabaarta ayuu hambaliyey madaxweynaha cusub ee soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo. Marka hore waxaan hambaliyo u dirayaa madaxweynaha loo doortay dalka inuu hogaamiyo farmaajo maxamed iyo shacabka soomaaliyeed dhammaantii iyo labadii gole ee matalayay shacabka soomaaliyeed. ducana waxaan leenahay ilaahay ha kuu fududeeyo mudane madaxweyne. Dabintii qaar ka mid a bulshada ay ka soo qayb gashay banaanbaxan oo la hadlay Star TV ee Muqdisho ayaa muujiyey dareenkooda isku soo baxaan ee maanta iskugu yimaadeen fagaaraha daljirka daasoon. aad aa u mahadsantihin bismillahi irahmaan iraxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Waxaan kala ilaaba kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha cusub maxamed cabdullaahi farmaajo. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin guul ah, waa maalin ummadda soomaaliya u soo hoyatay. Aad baan ugu faraxsannahay. Mudane madaxweyne, waxaan kuugu salaamaa 6,606 qur-aanka kariimka cadadiisa. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay waxaana soo kicisa shacuurtaadi. Madaxweyne, dhulkaa maal ah dasara kici madaxweyne. Labadii maalin ee ugu dambeysay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya laga dareemayey banaanbax lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo. Dadka ayaa muujinaya dareenkooda ku aadan inay aad ugu faraxsan yihiin in la doorto madaxweynihii hogaamin lahaa shacabka Soomaaliyeed. Cabdikariim Maxamuud Xuseen, Star TV, magaalada Muqdisho.